taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad iyo weliba uu sigeey kreetanka nagaday magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Bay kureet howli shaqo uusan ka muuqanay caasimadda dalka ee Muqdisho sida faahfaahinta warkuusiniin ka fiiriyahay Maxamed Cabdiraxmaan Sarjito. Waliba geeka magaalada Baydhabo xarunta ku mildirka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadeeray taliyaha qaybta lixdanaad General Ibrahim Aden Yarow oo soo muddooyinkii ka dambay safar shaqo uusan ka muuqanay magaalada caasimadda ee Muqdisho garoonka dayuurada deegaanka ee magaalada Baydhabo ayaa waliba ka dhawaayay saraakiil ciidan oo qaybo shal gadisan leh inka dambeyntina waliba TV ga dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inka warbiyay safar ee shaqo General Ibrahim Aden Yarow hataba waa ko soo ninka warbiyow العالمين متوين كان حكومة غناي قبل كشعب الله ده خاصة وسكتراليزيشن كيل السمية وقيبها لبذا جوت هذا اللحاد والدجن قبل كشعب الله ده خاصة وقوب على إسا إلى براوي يجوت هذا التضابط وأيضا الدجن أفقوا إلى يو بالدوغلة labadaasi guuto oo runtii ku soo biiray mar dhow ayaan aaday oo hal maalmahan shaqo ahaan ugu maqnaa intii muddo ah kuna aantii talis oo carbiska laga sameynayay oo qaybta ay leedahay ayaa jiray isagana howlahaas ayaan ugu maqnaa taliska qaybta aan uga maqnaa muddadii aan maqnaa runahaantii in badan waa soo qabannay oo way hirgashay iyadoo oo ay hawshaasina gacan igu siiyeen taliyaha ciidanka xoogga iyo abaanduliyaashiisa iyo contingency commanderka oo Uganda General Paul oo isagana runtii hawshaasi aad ii la fududeeyey. Runtii hadda taliska labaad wuxuu yahay noqonaya carbis oo runtii aan hadda kasoo tegay waana loo baahan yahay in loo helo meel talis ah oo laga maamulo si labada talis midkaas ku meel gaarka ah ee carbis iyo kan rasmiga ah oo Baydhabo ah runtii labadaasi guutana howlo aad u fiican ayay hadda dhulkaasi ka hayaan oo way ka shaqaynayaan iyadoo hadda markii ugu dambeysay dagaalkii 120 qof ay ku dhimatay oo guulo mareer ay Amisom iyo hal mar la wada weeraray guutada lixaad ururka ka mid ah ee hadda degan guulo mareer ayna kaga guulaysteen iyadoo guutada toddobaadna ay hadda dhaqdhaqaaq fiican ka wado nawaaxigan degmada Afgooye ilaa iyo Bali Doogle oo Jambaluul si joogta ah u tago taliyaha guutada toddobaad oo uu shaqo fiicanna ka hayaa isagana runtii hawshuna waxaa soo dhexgalay xoogaagan roobka ah insha allahu tacaala waqtiyada soo socdana howlgal rasmi ah ayaa la qaadi doonaa oo dowladda dhexe ay qorsheynayso iyo taliska ciidanka xoogga oo meel walbana ka dhici doona insha allahu tacaala. Sergito, KGS TV.